maalintu feerma ee hadal uu taariikhda kala jiro Soomaalidu ay halmaantay laakiin buugii waa ku cadeeyay yani jabhadii anuu aan shaqo gelinay dawladdeenii shididdeedii sabab u noqday laakiin kulligood midnimo doonay wada ahaayeen ha ku guuleystaan ama ay ku guuleysane midnimo doon bay wada ahaayeen saasaan aaminsanahay calaa kulli xaal markaas dowladii dhalatay in Soomaalida inta dhiman la doono ayay go'aansatay dastuurkana waa lagu dhigay dastuurkii dalka berigaas waa lagu dhigay in la raadsho waa yahay sidee lagu raadshaa liir marka go'aankii la qaatay wuxuu ahaay annagu in la raadsho waa qoray sida la doono waa la qoray dastuurka lagu qoray laakiin sida lagu raadiyay maanan cadayn see lagu raadi kara waaye waxaa la yidhi hadda saddexdaba saddex dowlay hoos jarana xoog badan in dagaal wax loogu raadsho ma ogiye si kale ku socon karta ma jirto saddex jabhaa la sameeyey marka saddex urur ama xisib ama xarakaa la sameeyey saddex qaybood oo noqday jabuuti iyo soomaali galbeed iyo waxay ahaayeen NFD saddex jabhadahaas jabhadahaas dagaali galeen anagaana taa kulihiid arrintaas intaan go'aan laga gaarin qaylo dheer iyo shitood dheeraa ka jirtay ama dhib ka yimaadaa oo hadda dowladda yaroon helnay amay dhib ku keenaan ayaa socotay aakhirkii dadka dhahaaya raggaas ha la diro jabhadahan ha la shaqo ha la gelisho ayaa xoog batay go'aankaas waxaa feermeeyey jabhadaha lagu dhisay madaxweyne Aadan Cabdicusmaan feermeeyey maalintuu feermeeyey hadal uu taariikhda kala jiro Soomaalidu ay halmaantay laakiin buuggii waa ku cadeeyay Aadan Cabdulle wuxuu yidhi maanta waxaan abuuraynaa geerida iyo dowladdeenu yidhi maanta waxaan abuuraynaa geerida dowladdeenna anaga marka dowladdeenu yaa riday dagaalkan galnay iyo cidina soo daba gashay oo jabhadaha gacanta siisay ee Soomaaliya iyo koo qoryo la xaggaas ay cadowga ay la safteen ay kasoo jeesteen ee dowladdoodu ay rideen soo arrinta kuma dhammaan soddon sano warka Aadan Cabdulle sheegay ayaa soo baxay yani jabhadii anuu aan shaqo gelinay dowladdeenii shididdeedii sabab u noqday laakiin kulligood midnimo doonay wada ahaayeen ha ku guuleystaan ama ay ku guuleysane midnimo doon bay wada ahaayeen saasaan aaminsanahay